مدحناها كمورية الصومالي لان مدن المسبح عبد أي حفيز كيس كل ما كل شيء وفود كل دون ويسكو جرا وسيرو حلدبانو يد ولا ماسين كواس وكقب قلي مناسبة دمال تقارن مدة كمورية الصومالي لان استديد يتبان كمي سنة جوردة استديد لبعتنا دي كسوريك تي مركز الصومالي لان دبو هنا تحرية ديدا مدن المسبح عبد مدحناها كمورية الصومالي لان وحى وكل انجار لقاتي وفود كل السعودي دلالك كينيا يوغاندا iyo dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kamid ah wufdi ka soo qayb galay munaasabada dabaaldegga 18ka May waxaan madaxweynuhu uga mahadceliyay ka qaybgalkooda munaasabada maalinta qaranimada Soomaaliland isagoo ku bogaadiyay inay xil weyn iska saareen sidii shacabka reer Soomaaliland uu la qaybsan lahaayeen maalinta farxadooda ee ay dib u hantiyeen xornimadii ka luntay xubnaha wufdigan ka socda dalalka Uganda, Kenya iyo dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhankooda madaxweynaha Soomaaliland soo gaarsiiyay salaan iyo hambalyo ay uga sidaan shacabka Soomaaliland mas'uuliyiinta dalalkooda taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland si kal iyo laab uga gudoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sidoo kale xubnaha wufdigan u sheegay in Soomaaliland dunida inteeda kale ay la leedahay xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed saaxiibtinimo iyo isfahan ku dhisan kaasoo midhihiisa ay ka mid yihiin wufuudda dalalka kala duwan ka yimi ee ka soo qayb galay dabaaldegga sanadguurada 28-aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Soomaaliland xurriyadeeda dib u hantiday sanadkii 1919kii bishii May 18-keedii sidoo kale wuxuu madaxweynuhu u mahadceliyay dhammaan wufuudii ka kala socday dalalka dunida ee ka soo qayb galay munaasabadda maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18-ka May wufuudan kala duwan ee ka socday dalalka caalamka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland la kulmay ayaa dhankooda caddeeyay in imaanshahoodu uu marag cad u yahay in beesha caalamku ay ku kalsoon tahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka hana qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana madaxweynaha Soomaaliland ku bogaadiyeen dadaallada uu ugu jiro dhismaha iyo adkeynta xiriirka ay Soomaaliland la leedahay dunida inteeda kale horumarka iyo wadajirka shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ay gaareen sida uu caalamku u tusi lahaa wufuudda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland kulanka la qaatay waxay ka mid ahaayeen wufdiyo kala duwan oo Soomaaliland u yimi ka qaybgalka munaasabadda qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18-ka May oo maalintii shalay si heer qaran looga dabaaldegay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalalka kale ee caalamka ee ay ku sugan yihiin jaaliyadaha reer Soomaaliland kuwaasoo xusay 28 sannadood Soomaaliland guulaha ay gaadhay.